wasiirka arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdigii uu hoggaaminayay oo ay ka mid ahaayeen taliyaasha sare ee ciidamada booliska militariga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta soo booqday xerada taliska koobaad ee ciidanka booliska dalka jamhuuriyadda Djibouti ee ku taala duulaadka bari ee caasimadda dalka jamhuuriyadda Djibouti wasiirka ayaa salaan kaga qaatay ciidamada booliska dalka jamhuuriyadda Djibouti waxaana ku weheliyay booqashadaasi ay booqdeen wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayay xerada taliska koobaad ee ciidanka booliska dalka jamhuuriyadda Djibouti wasiirka arrimaha gudaha ee dalka jamhuuriyadda Djibouti mudane Xasan Cumar Maxamed taliyaha sare ee ciidamada booliska dalka jamhuuriyadda Djibouti Colonel Cabdullaahi Cabdi gabagabadii iyo gunaanadkii wasiirada arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Djibouti ayaa kala saxeexday heshiis wada shaqeyneed oo dhexmaray dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka jamhuuriyadda Djibouti heshiiskan oo dhigaya la dagaalanka argagixisada iyo sii xoojinta amniga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Djibouti geesta kale taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guud Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa u mahadnaqay taliyaha sare ee ciidanka booliska dalka jamhuuriyadda Djibouti Colonel Cabdullaahi Cabdi taliska koobaad ee ciidamada booliska dalka jamhuuriyadda Djibouti waxaa halkaasii lagu soo bandhigay hababka ciidanka booliska jamhuuriyadda Djibouti ay uga hortagaan mudaharaadyada waxaana saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka warbixiyay heshiiskan ay kala saxeexdeen wasiirka arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Djibouti inaan maanta halka saxanno dhowr qodob oo ku saabsan heshiis aanu ka galay anoo ka wakiila labada dowladda Soomaaliland iyo Djibouti inaanu ka fulino si la isugu soo dhaweeyo wada shaqaynta isu socodka la dagaalanka argagixisada iyo sidii ummada reer Soomaaliland iyo reer Djibouti ay si sahlan isugu dhexmari lahaayeen runtii arintan waxa weeyaan iyo qodrobaanka iyo wixii dhibaato ku ah labada dalba inaanu iska kaashano waxaan runtii weeye talaabadii ugu horeysay ee dawladda Djibouti iyo Soomaaliland ay iska kaashadaan waana horumar talaabo loo qaaday dhinaca horumarka waxaan filayaa inaan noqontii u dambeysay noqoto mid bilow ah oo aanu si joogto ah hadii la yiraahdo